madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa gaaray magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada qaarkood iyo wasiirro xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Brussels waxaa ka firmi doona shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo ay ka qaybgali doonaan AU, IGAD iyo sidoo kale dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Maaha shirkii ugu horreeyey ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Shirar badan oo noocan oo kale ah ayaa ka dhacay dalal badan oo ka tirsan caalamka oo looga hadlayo Soomaaliya, inta badanna kama soo baxaan wax guula, balse shirkan ka furmi doona Brussels ayaan laga dhursugayaa inay ka soo baxaan waxyaabo muhiim u ah.